عليكم أغيارتك سودة وهذا كان لك أقنصش وحاندين هايا بين لو ديلي فمي الكيس سيئونا أفشل من أرين أقريناي مدردير وأرين عجيبة بل سئنت أنا الموضوعك بلا بن أدلقات وحير وحيسي صاحب كسوبير كنالك وكمد نقو كرياسة كنالك أقنصش إسكو صلابت ونأكسن ninkan lagu magacaabo Jean Claude Romand waxa uu dhashay 1954 waxa uu dhameeyay iskoolka dugsiga sare 1971 waxa uu bilaabay barashada jaamacada imtixaanka fasalkii koowaad waa uu ku baasay markii la maray fasalkii labaad waxa uu ku dhacay imtixaanka waxa laga rabay in uu ku laabto fasalka labaad balse midaas ma uu sameeynin waxa uu sii watay fasalka saddexaad waxa uu iska dhigay qof ku baasay imtixaanka waxaad isweydiinaysaa siduu buu ku dhigan jiray fasalka wuu imaan jiray kaliya kadibna waa uu iska bixi jiray wax imtixaana ma geli jirin imtixaanka haduu golo waxaa laga rabaa inuu waraaqada ku qoro magaciisa taas haduu sameeyana waxaa si fudud lagu ogaanaa inuu dhacay 12 sano kadib waxa uu dhameeyay jaamacadda waa jaamici safety ah waxa laga rabaa shaqo wanaagsan maadaama uu 12 sano dhiganayay jaamacadda shaqo ma heli karo maadaama uusan heysin wax shahaado ah familigoodan waxay ka sugayaan shaqo balse wali waa Benlo waxa uu bilaabay bentiisii shaqadan waxa uu yiri waxaan shaqo ka helay hay'adda caafimaadka adduunka qaybteeda Geneva subaxdii ayuu guriga ka bixi jiray romandi waxa uu aadi hotel iyo meelaha lagu cabashaaha xitaa mararka qaar waxa uu dhex seexan jiray baabuurka marmarka waxa uu iska dhigi jiray qof safray waxa uu dhigi jiray waxaan maqlaanaa 20 bari ilaa 30 bari soddonkaas bari waxa uu ijaaranaa hotel markuu soo baxayo waxa uu hore u soo mari jiray hay'adda caafimaadka adduunka si uu uga soo qaato waraaqadaha xayisiimaha waxaa isweydiin mudan meeshuu ka keeni jiray lacagta maadaama uu sheegay in uu helay shaqo wanaagsan romandi waxa uu dhihi jiray shaqaalaha hay'adda waxaa loo sameeyay bank account ay lacagtooda dhigan karaan kadibna ay lacagtooda lacag kale ay dalayso markuu sidaas yiri way aamineen qof waliba waxa ay u dhiibatay ilaa uu ka helay $5 million halka ayuu ka keeni jiray qarashaadka 10 sano kadib waxaa la gaaray xilligii uu fashilmi lahaa maalin ayaa waxaa dhacday familka inay soo booqdaan famil kale oo iyaguna dad kale ugu jiraan hay'adda caafimaadka adduunka maalinta ciidda kirismaska waxaa loo dhigaa shaqaalaha hay'adda xaflad weyn waxayna soo wadan karaan caruurtooda familkooda xaasaskooda iyo dhammaan dadka qaraabadood ah familka ayaa ka codsaday in ay xafladda maalinta kirismaska ay iskugu imaadaan maadaama ay wiilkooda ka tirsan yahay shaqaalaha wayna ka aqbaleen waxaa loo sheegay arrinkii in maalinta xafladda shaqaalaha in uu wado familka waxa uuna yiri hay romandi uu fashilmi rabaa sheydaan ayaa ku soo degay waxa uuna siiri dhammaan lahay familka oo dhan xal xitaa ha ka reebin maadaama ay ka daran tahay in ay ogaadaan beentii aad sameynaysay 10 sano romandi waxa uu soo gatay qori rasaas iyo qalab lagu xiro qoriga si loo maqal habeenkii markuu guriga soo galay waxa uu ka bilaabay xaaskiisii waxa uuna kel xawaash wa garaac ay madaxa ilaa ay ka dhimato wa iska ag seexday kadibna markii subaxdii la gaaray caruurta waxa uu u sheegay in hooyadood ay xanuunsan tahay aysan taaban romandi caruurtooda waxa uu sameeyay quraac kadib gabadhii ugu weyneed waxa uu ku yiri aabo waxaa ku haya qandho kaalay aan ka cabire kadib guriga ayuu soo geliyeen indhaha ayuu ka xiray qorigii ayuu ku dhiftay wayna dhimatay wiilkii sidoo kale ayuu u galay aabihii oo qol kale ku jiray ayuu u galay kadibna waa uu dilay hooyadiis ayaa ku soo baxday waxayna ku tiri mawaalan tahay dhig qoriga iyadiina waa uu dilay romandi dhammaan gurigii waxa joogo dhan waa uu laayay romandi waa la qabtay waxaa qabtay booliska talka faransiiska
وح سؤال ما يسن ويدين وح كستول ويدي وح وجوابي كري ها عنيق عيا سميي روماندي وح على حكومي حبس دائم أو شروط لو سو دين كرو فلن هديات كه شيء مقال كان فلن لايك صار أو كسو بير كنالك أو كمد نقو تاجر ياشا كنالك عصب مهتسندين.